ladhaahda Ismaaciil Xuseen Ibraahin 12 sanadoodna sidaasuu iigu bukay. Waxaan ummada Ilaahay ka codsanayaa inay ninka iga soo caawiyaan. Hooyadan waxay dhashay Ismaaciil Xuseen Ibraahin waxa uu ahaa paralyze xanuunsanaya muddo dheer oo ku siman 12 sano. Ismaaciil Xuseen waxa uu ahaa askari bilaysa laakiinse xanuun xagga neerfaha oo haleelay ayaa baarlays ka dhigay isla markaana sababay inuu 12 sano dhulyaal noqdo. Ma hadlo, ma dhaqdhaqaaqo. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara islaanta dhashay. Waxa ay leedahay ummadda Islaamku meel kasto ay joogaan Ilaahay dartii soo caawiya. Hooyadan waxay noo sheegtay inay u baahan tahay wiilkeeda in caafimaad loo raadiyo. Waxay sheegtay inay u baahan tahay siday warki lahayd wiilkeedu hadlaya isagoo dhaqdhaqaaqaya, walaa Ilaahay dartii soo caawiya. Xanuunkiisa waxaa la sheegay inuu yahay 2 xidid oo neerfaha isqabtay, isla markaana aan qaliin lagu samayn karin dalka gudihiisa, waxaana dhakhaatiirtu ku taliyeen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karayo. Awood ma laha, nolol maalmeedka ayay la daala dhacaysaa. Waxay cod dheer ku leedahay ummadda Islaamku meel walbaad joogtaan, Ilaahay dartii soo caawiya. Arda sababa 2 goor baan geeyey, dhakhtar Hargeysa jooga oo marinin ma jirto. Waanu isla daalo, waanu iska rawaxnay. Imakana samir Ilaahay unbaan qaato, sidaasun baan ku haya. Dee sidaasaan ummadda Ilaahay ku baryaya. Hooyadii baan hooitaalkaygu wakaa. Wuxuu askari booliisa muddo dheer dalka raggii usoo halgamay ayuu ahaa. Dhaawac ayaa markaa maam maskaxda ayaa kaga dhacay. Waxay 2 xidid ayaa haysta, 2 xididna ma qali karna anagu. Dalka dibadiisa ha loo qaaday bay yidhaahaan. Tuhurigaas iyo meelaha ugu sugaysa ayaa la geynayaa bay yidhaahaan. 2 xididaas haysta, haddii la kala qalo hadalkan wuu furmay, hadalkan wuu ka xidhay dalka iyo dadkaba. Wixii aan hadii la isleeyahay muslimiina oo dhan waxaan ka caawinaynaa, waxaan ka codsanaa inaa qaliinka madaxa ee 2 xid la kala qalayo waxna lagala qabto dadka muslimiinta dalka dibadda markasta ay joogaan. Askari booliisana wuu ahaa wax xuquuqa iyo wax xaqa oo dowladdii hore xukuumadii hore aanu ka haynaana ma jirto. Boolka yaraa ku jirana waa guri kira ah. Si gaaran waxa xukuumadda ku codsanaya taliya jalanka booliiska iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jubbaland Soomaaliland, inay iyaguna si gaar ah ninka xuquuqdiisii maadaama uu raggii waddanka u soo halgamay ee kuna dhaawacmay, haddii alla kuma sugay kuna xanuunsaday, intaan aanan wax xuquuqa xukuumadda hore aanan kaga hayn inay wax nagala qabtaan xukuumadaha imika jooga. Waxaan ku codsanaa muslimiinta dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay ilkalgacal lagu eegaan oo ilaxarista lagu eegaan oo arrinka wax nagala qabtaan. Walaal, markaanu Ilaahay dartii dadka jilicsan ugu caawino ayaa Ilaahay noo naxariisanaya. Ma rabtaa in hantidaada Ilaahay kuu barakeeyo? Ma rabtaa aakhiriyaadu bayna liibaanto? Walaal, dadka jilicsan u gargaar. Ilaahay uma waayin caafimaad, innaga ayaa lanagu imtixaamayaa. Markayn dadka jilicsan eegno ayaa eebanayna eegaya. Walaal, hadda wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Ismaaciil caafimaad ha loogu raadiyo, Ilaahay baa caafimaad ka bixiye.